Gudoomiyaha gobolka awood loo weheliyo maayirka magaalada Borno oo la shaqo ku jooga degmada Qulujada ee ka tirsan gobolka awood ayaa waxay kormeero kala duwan ku soo sameeyeen guryaha degdegta ee ka dhisan degmada Qulujada, taasoo dadka ku dhaqan degmada Qulujada ay muddooyinku dambeysay ay si weyn uga cawdeen. Goorey waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Qulujada. Gudoomiyaha degmada Borno iyo barasafka gobolka awood halkan waxaan ka tusaalaynaynaa ama ay arkayaan oo indhooda ku arkayaan in girgidaha dumay ee muxuu ahaa ay aydu galayso ay bisadahu galayaan ay masasu galayaan in gacan dawladeed la naga siiyo la dumiyo waayo sharci ma waa cariish waa 7-10 kii baa la dhisay ingiriiskii baa bixiyey ariish ahaan weeyaan qof maanta sharci u haysto oo la soo baxaya oran ee sharcigaasan ku leeyahay haba yaraatay ma jiro in sarunta way tahay waanu qabanaynaa muddadii anigu xaray baan uga hadlay muddada aan u qabtay maantana waxa u qabanba gudoomiyaha degmada Borno iyo barasabki baa iga joogo iyagaana afkooda ay ku qorobcanta iyaga qabanaya anaga goob joog baan wax horta baan waxaan ugu baaqayaa aniga sida gurigii howlahaa uun horta bal inaan dhisto ninka imika London jooge girgidda ku dhashaday dhisantay halkan aan ku sugannahay waa magaalada Qulujeed, waa meeshiina laga soo doortay runtii. Dee waxaa u qaban mayno waqti ee sida ugu dhaqsa badan baan u duminaynaa. Markaan dumino kabacdiyeed ayaan qofka muddo siinaynaa inuu ku dhisto. Hadduu muddadaa ku dhisan waayena markaasaan go'aan ka gaarayna cidda kale u baah. Laakiin iminka sida ugu dhaqsa badan muddo bil kadib ah waan fulinaynaa inaan dumino. Waxaa ma sii daawan karno oo idinka arkay waxa la faa'iido keeneen. Markaan cagafta iyo booliskan ku nimaadno gacanteeda nolo imanaynaa waanan duminaynaa muddo bila ayaan ku duminaynaa qof walba waxaan ugu baaqaynaa markaa kabacdigeed inuu yimaado meeshiisa 6 bilood baan siinaynaa inuu ku dhisto ciddii dhisan weyda cid kaloo dhisanaysaan siinaynaa. Runtii dee waad arkaysaan qabyada iyo dhibaatada meesha taalla. Marka wax la sii daawan karo maaha, waa deegaankiina laga soo doortay, hawshaana waan qabanaynaa. Adeer waxa yar muuqda dirgadahan qaarro waa kharaabado deecdi kuma jirto, qaarro waa lagu jiraa. Horta kuwa qudhoodaan laba nooc u kala saaro, kharaabadahan faaruqa ayaga waa sidaa aad seegteen, hala dumiyo bishaa lagu dumiyo, 6 biloodna ha loo qabto qofkii inuu dhisto, dabadeedna qofkii dhisayna waa dhisay, qofkii kalena ciddii dhisana saasiinaya. Waa la faaruqinayaa, waayo dee waa aad bay dadka ugu yihiin cadibaad. Laakiin kuwan bal lagu jiro dee dadka danyarta ay ku jiraan bal iyana muddaha la siiyo waxnaha lala raadiyo ay dhistaan, iyagu way ka duwan yihiin. Laakiin horta kuwan kharaabada aan lagu jirin iyagu waa hadalla'aan, way la dumiya, waayo dadka dee lagumi buu ugu cadibayeen. Marka dadka la sheegaya dee ka tegey dee 6 biloodan baha ku dhistaan, yaama wayba ka baahi beeleena dadka jooga. Waa Cabdirasaaq Cumar Miicad Awliyo, wararka shabakada caalamiga ah ee Borno News.